wafdigeenu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku waabaristeen shacbiga degmada Gabiley gaar ahaan xarunta gobolka Gabiley ayaa guud ahaanba wax madaxweynaha iyo wafdigeenu hogaaminayay oo ay ku weheliyeen xubno kamida golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo waliba mas'uuliyiin kale wafdigan ayaa duleedka magaalada Gabiley waxa ku soo dhaweeyay maamulka magaalada Gabiley oo si diiran ugu soo dhaweeyay wafdigan madaxweynaha duleedka deegaanka Gabiley wafdigan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa isla maantaba dhismaha 18 kiiloomitir oo guud ahaanba isku xiri doonta wadada magaalada Kalabayd iyo Dila dhagaxdhigaas oo gooreynba hadal kooban uu ka jeediyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka waramay ahmiyadda ay wadadan 18 kiiloomitir ah ee isku xiri doonta magaalada Dila iyo Kalabayd ay leedahay wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri بالعالمين والصلاة والسلام على رسول الله. مدحوين هالكن هو مشروع عصبايا إنك بحيين Somaliland Development Fund إنك بحيين وحوي عكتين موجودة بين يو دلالة إسكحلة يو لما ميلاد إنك بحيين هالكن 2 مليون بيكون بحيين وبروسيس كيف وشفته هالكن كلنا وحوي إيش اللي هذا اللي فرق ولا يشيء ويدنا وضدا لا يعني مينتينس لو سمينيه دي وحدات لو سمينيه دي بخبين marka kiiba halka ka bilaabanay insha Allah taala intii shishay xagga shishana way dhamaatay reeri oo waatay insaaka furan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa kale oo intaasi ku tareynay haatan dhameystiran tahay wadada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabayd taasina ay guud ahaanba dadweynaha gobolkani Gabiley awdalba u noqon doonto mid wax ku ool ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyay ka go'an tahay in la dhameystiro wadooyinka guud ahaanba Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo duco halkaasi ka jeediyay ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa faray wadooyinka ay sameeyno وأتوقع تدخل طريان إن شاء الله هم كسر بسورة الله وذكر مدحونا جمهورية Somaliland مدن أحمد محمد محمود سيرايو وحوسيده وكله شعبك جودها هم مجال الجبيلة يا قبل كأوضل با كأمان الدور كأي كجيران هرمر كدلها وفتيجن مدحوينها وكوهرين وسيرة وسارة هرمها جودها دبته عافيماتك يوري مسؤولين كرواد وتربضني أيه وحي هو ما بحن إسلامان تبى قبل كأوضل كارهان عاصمة البورمة يو قصي كاعتمدونا قبل كسلل ذوك الجبدي هالكاسي وحا هذا الكوبن كتشدي ماير كمجالد الجبل شعيب محمد موسى ومدحونا جمهورية Somaliland كو أماني دور كبلارنا وبرشده وجشرو هرمرين توحقبتك ماير كواري ما سيكال يا وحويري كسودو قبلي كسودو هو يدي حلقنك هو يدي Somaliland أنت سواء واحد شرف وينوع يضم مانت أون أيضا ماتي وجب أي كله ده هاي وده يسكو حرسي تقوى عليه Kalabayd oo ay maanta carratuulka gaaray controlkii waqooyi magaalada in maanta nasiib wanaag madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay wadadii isku xidhaysay haddana ee dib loo hagaajinayay Kalabayd iyo Dila oo ka tirsan degmada maaragtay Gabiley inta u dhaxaysa Gabiley iyo Dila waxaanu leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay ummadda reer Gabileyna way kugu ogtahay horumarka istabajooga ee ka wada gobolka Gabiley gaar ahaan iyo Somaliland guud ahaanba waxaan nasiib ay tahay waa Nimcaan Deeg Ibraahim TV qaranka Gabiley